qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya telefishinka r t n stuudiyaha dhexe ee magaalada nairobi balse aan ku horeeyo magaalada beledweyne guud ahaan caalamka waxaa looga dabaaldegay maalinta maalintii ugu horreysay ee ciidul adxa al mubaarak iyadoo malaayiin muslimiin oo ku nool dunida dacalladeeda ay dabaaldegan ka qayb qaadanayaan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan boqolaal shacaba ayaa isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi iyagoo salaada ku oga fagaarooyin waaweyn waxaana ugu dambayntii dadka la hadlay guddoomiyaha gobolka hiiraan isagoo ugu baaqay inay sameeyaan iscafis islamarkaana ay si wada jira uga shaqeeyaan hannaanka horumarka ammaanka iyo wadajirka bulshada soomaaliyeed sida uu ku faahfaahinayo weliya xuseen cabdi jimcaale xuseen diini munaasabadda ciidul adxa oo ka mid ah munaasabadaha ummadda muslimiinta ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan aroortii hore ee saaka ayaa mar qura takbiirta laga maqlay masaajidada iyo goobaha fagaarayaasha halkaas oo ay isugu tageen bulshada qeybaheeda kala duwan si ay u dukadaan xubnaha ugu sarreeya maamulka gobolka hiiraan ayaa goob fagaaraha bulshada kala qaybgalay munaasabadda ciidda qaar ka mid ah bulshadii saaka ku ciiday beledweyne ayaa ka hadlaya dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda iyagoona r t n uga warbixiyey sida dareenkooda uu saaka yahay waxaan leeyahay ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan ciid wanaagsan waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan kul caam waantum bikhayr ciid wanaagsan ciid hambalyo hambalyo waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer shabeelle ee gobolka hiiraan waxaan leeyahay farxad ku ciida guddoomiyaha gobolka hiiraan cali maxamed arraale ayaa dhankiisa dhambaal hambalyaha u diray guud ahaan shacabka soomaaliyeed munaasabadda ciidda awgeed ciid wanaagsan dhammaan dadka soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo ciid wanaagsan waxaa kaloon leeyahay ciid wanaagsan hambalyo dhammaan dadka reer hirshabeelle meel kastay joogaan waxaa kaloon hambalyo leeyahay dhammaan dadka reer hiiraan meel kastay joogaan waxaan leenahay hambalyo waxaan leenahay ciid wanaagsan waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku ciida ciid wanaagsan xuseen cabdi jimcaale r t n beledweyne